ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka iyo dekedaha xukuumadda ku-meel-gaarka Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku tagay qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa shir jiraayay oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde waxa uu kaga warbixiyay waxyaabaha sababay xarig iyo handadaad uu sheegay in loogu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Barbara kaasi oo uu wasiirku sheegay inuu ka dambeeyay mid ka mid ah maamulka magaalada Barbara waxaana wasiirka oo wax laga xumaado ku tilmaamay xarigiisa oo ugu baaqay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan sababaha dhaliyay xarigiisa runtii waxay ahayd diyaaraddu transport ma sameeyo horena waa nagu sheegtay shirkadda diyaarad kale inaan ugu wareejin doono oo transport ah oo Muqdishona geyso ayadaas waa la socday aniga waa ii sheegeen maamulka shirkadda Kuba Airways Africana Express markaa meesha kasoo degnay hoolka aan tagnay waitingka waxaa dhacday in markii diyaaraddii timid oo la rabay in la soo baxo waxaana lagu soo qaaday baabuur ay leedahay Africana Express waxaana loo keenay diyaaradda agteeda ilinka diyaaradda markaa marayna waxaan ugu sugayay nin sheeganayo inuu yahay maamulka meesha la yidhaahdo Barbara wuxuu yidhi kadibna waryaha ninkaas hal xiro waa fiiriyey inuu kaftamaayo iyo ninkana macuus iyo dacsus ka watay in hadda mas-uuliyad ka muuqatana uma ekayn waa la hadlay maxaa ula jeedaa aan ku yidhi markiiba askar ayuu ugu dalbaday askartiina waa ay wadeen baabuur ay u tuureen waxay geeyeen saldhigga garoonka Barbara waxay weysateen aan idhi waxaan ku weysanahay dheen adoo wasiir ah oo calanka Soomaaliya halkaa kugu dhegan ayaa ujeedaan runtii waxaa usoo martay Barbara anigana waxaan u sheegay Barbara inaan socodkiigu ahayn transit inaan ku ahaa Muqdishona aan u socday wax dembiyo markaa igu haysteen oo cado maaragtay aysan ii sheegin si yara adag oo xun oo foolxumaan runtii way u hadleen oo mas-uuliyad daraa oo runtii isa ka muuqanin ninka markaas hadlayay wax mas-uuliyada marna isa ka muuqanin oo aflagaado badan uu runtii ii geystay askartu taleefanadii iga dafeen anoo rabay inaan qof oo wacdo hadallo xun oo aada u tiro badan runtii aan maaragtay laayiq u ahayn dadka mas-uuliyiinta ay meeshaas ugu geysteen kadibna waxay ii sheegeen inaan xiranahay alaabtaadana waxay dhaheen la soo deg telefoonadii waxay waaga qaateen saldhigga la geeyey markaas wuxuu ugu yidhi waxaa furtaa calanka fur annaga waxaan ku yidhi calankan mid ku qusaya maahan mid la furaya maahan waxaa rabta samee adiga hadda meeshaa jooga askartaadana meesha ku agtaagan tahay marka waxa allaal waxaa samayn karto samaysaan ku yidhi kadibna aflagaado badan oo runtii meesha igu geystay wuxuuna yidhi bax laakiin maalin dambe adiga iyo wax calankaasoo kale wato ama mas-uuliyad sheeganayo ciidan uma ogolo arrinkaasna waxaa laga rabaa in maamulka Soomaaliland ay jawaab adag ka dhiibaan ay ka bixiyaan annaga ka dowlad ahaanna kolley madaxda qarankana waa gaarsiin doonaa hadda aleedmo ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka arkii dhulkana arrinkaas hadda aleedmo warcad ayay ka soo saari doonta.